Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin muslina oo dhakhtar ayaa wuxuu soo wariyey in maalin maalmaha ka mida loo keenay inaan yaroo xanuunsanaya suu qalitaan xagga qalbiga ah wadnaha ugu sameeyo. Ee maalin salaasaha loo keenay uu qalitaanka sameeyey, maalintii arbacada wuxuu dhinankii yaraa uu ka soo reeyey. Maalintii khamiista gabadhii narastahayd ayaa dhakhtarka u timid, waxaana u sheegtay inankii yaraa uu qalitaanka ku sameeyey salaasadii inuu wadnihii istaagay. Dhakhtarka wuu soo cararay. Dhakhtarka ilaa 5-4 daqiiqo ayuu ka shaqeynaya. Inankii yaraa wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala mahadii, inankii yaraa waan ku guuleysanay inuu wadnihiisii uu soo noqdo. Wuxuu laakiin waqti yar kadib inankii yaraa waxaa ku furmay dhiig baa ku furmay buu yidhi, yacnii waxaan u galay koomo. Islaanta hooyadiiya ayaan u tegey buu yidhi, ilmaha la joogtay waxaanan u sheegay buu yidhi xaalku inuu xun yahay. Wax kale may odhan, waxay tidhi alxamdulilaahi, ilaahayow haddii caafimaadka inankayga khayr ku jirto ilaah caafimaadkiisa u soo celi, iyadoon argagixin ayay iska tagtay. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inuu ilmihii 2-3 cisho yacnii soo raayo, laakiin haddana mar labaad ayaa waxa kusoo ayuu wadnihii istaagay. Idinku dheeran maayo sheekada, waa sheeko dheere. Ilmihii yaraa ilaa 6 jeer ayaa waxa istaagay qalbi, wadnihii baa istaagay. Mar kastana ninka dhakhtarkii, hooyada iyo reerkana wuxuu sheegaa wuxuu qaban karayaa isagu in aanay jirin oo yacni tii ilaahayun ay sugaan. Waxaa kasii daran maalin maalmaha ka mida madaxii ayaa wax kaga furmay, dhiig kaga furmay ilmihii yaraa. Marka markii hore ilmaha waxaa loo keenay wadnaha laga daweeyo, madaxii baa iminkana dhiig ku furmay, maskaxda ayaa dhiig ku furmay. Marka waxaan yidhi hooyadii baan imid buu waxaan u sheegay, buu yidhi haddii ilmahaagii uu ka badbaaday yacni qalitaankii wadnaha iyo wadnihii istaagayey, maanta tan maskaxda dhiiggan kaga furmay umaleyn maayo inuu ka kacayo. Gabadhii waxay tidhi buu yidhi alxamdulilaahi, ilaahayow haddii inankayga caafimaadkiisa uu khayr ku jiro adigaan caafimaad kaa sugaya, adigaan he caafimaadkiisa kaa sugaya. Waan iska dhaqaaqday buu yidhi. Wuxuu yidhi mudday nagu qaadatay iyo dhakhaatiir badan oo specialista ahla in dhiiggii maskaxda la joojiyo, laakiin ilmihii yaraa ilaa 7-8 maxaa la yidhaahdaa bilood ayuu koomana ku jiray, marna dee sidaa loogu soo boodayay maruu dhiig wadnaha kaga furmo iyo madmara maskaxda waxa gaadho, iyo mar kasta wuxuu yidhi mar kale oo cuduro kale aanan garanayne ay kolba kusoo boodaan. Waxaase qariiba buu yidhi mar kastoon u sheego hooyadaas, hooyadaas waxay tidhahdaa alxamdulilaah, ilaahay haddii ilmahayga caafimaadkiisa uu khayr ku jiro ilaahaydan caafimaadkiisa kaa sugaya. Nabadna way iska tagta. Calaa kulli xaal, waxa cajiiba qisada dhammaadkeeda. Wuxuu 2 sano inankii yaraa xorta alxamdulilah, wuxuu yidhi markuu ilaahay muddo ilaa 7-8 bilood dhakhtarkii ku jiray ilaahay caafimaad buuxa buu siiyey. Yacnii sidii hooyadii u socoto kol isagana u socday, dhakhtarkiina way ka baxeen. Waxaa qariiba laakiin 2 sano kadib ayaa waxaa soo booqday dhakhtarkii, dhakhtarku uu ka shaqeynayay hooyo, aabo iyo 2 caruur ay wataan, mid waa 4 bilood midna waa ilaa 5 sano jira. Markaa dhakhtarkii waa loo yimid, waxa reer baa ku doonaya. Markaa wuxuu waayay reer kuma garanayna yidhaahdeen. Markuu usoo baxay waxay arkeen, wuxuu arkay reerkan inay yihiin reerkii uu maaragtay inankooda 2 sano ka hor daweeyey, in qisadiisa iminka idinka sheekeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi anoo la kaftamay odaygii ayaa waxaan ku dhihi ilmahan 4 bilood jira, ilmahan 4 bilood jira, ilmahaagii 13-aad baa mise waa kii 14-aad baan ku yidhi buu yidhi. Inta qoslay buu wallaahi dhakhtarow, ilmahan waa ilmahaygii 2-aad oo keliya. Wuxuu ilmihii adii daweysan kaaga sheekeynaya. Wuxuu 17 sanan xaaskayga isqabnay, caruur maanu dhalin. 17 sano kadib ayuu ilaahay ilmahana siiyey. Ilmihii aanu kuu keenay markaa waxaa ilmahanu 17 sano sugaynay, oo ilaahay 17 sano kadib u nasiiyey. Kasaa wuxuu waan jirdhacooday, waan ilma iga soo yaacday. Waxaan xusuustay wiil islaan qof dumar oo 17 sano sugaysa ilma, oo ilaahay ilma yar siiyey,
oo ilmihii sidan u ogay u xanuunsaday oo mar kastoon u sheego idhahda ilmahaagu aakhiru u socdaa tii ilaahay buu sugayaa, tidhaahda ilaahayow hadduu khayr ku jiro ilmahayga dawadiisa ilaah ii daweye, oo intaa inta tidhaahdo aan oohin iyo dhibtalena aanan ka arag ka waxaan dhinkii baan kaxeeyey buu yidhi. Qol halkanaan geeyey, waxaan ku dhi war ninyahow arrin iiga sheeke, xaaskaaga iiga sheeke arrinkeeda. Wuxuu mara ninyahow haddaan kuu sheego aniga xaaskayga, buu yidhi 19 sanaan wada joognay, 19 kalaan wada joognay, habeen salaatuleyl ma dhaafin, habeen salaatuleyl ma dhaafin ilaa yahay cudur sharciya leedahay mooye. ilaahay subxaana watacaala se ugu xidhnayd buu sheegay, wuxuu way soonta way salaadaa, ilaahayday ku xidhantay. 19 sanaan wada joognay, habeen ay salaatuleyl dhaaftay maansan arag. Wuxuu yidhi markaa taasa ilaahay subxaana watacaala ilmiina idinku badbaadi. Waxaan ka wadaa waxa weeye ducada islaantaasi samaysay, eeg waxay samaysay, waa asbaab inta badan aanay dadku isticmaalin markuu culaysku hayo. Maxaan uga jeeda asbaab aanay isticmaalin. Dhakhtarada marka la geeyey, dhakhtarkani eeg waa dhakhtar cilmila buu ahaa, dhakhtar specialista buu ahaa, dhakhtar wuxuu gaadhay cilmigiisu markasta wuxuu gaadhsiiyey ilmaha yar inaanu sii noolaanayn, islaantaasi yaqiinkeedu iyo iimaankeedu wuxuu gaadhsiiyey. ilaahay baa caafimaad haya, ilaahay baana xanuun haya. hadduu khayr ugu jiro ilmaheeda, markuu dhakhtarku u sheegay uu kuli waxaan qaban karaa aniga ma jirto in ilmahaagu geerida suga mooye, iyaduna waxay tiri ilaahayow haddii ilmahayga khayr ku jiro caafimaadkiisa adaa caafimaadka yahaya. allahna subxaana watacaala wuxuu leeyahy waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, alla wuxuu yihi ibarya aan idiin ajiibe. marka wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waa asbaab ay dadka badankoodu aanay isticmaalin, laakiin si ay asbaabtaas u shaqayso waxay u baahantay iimaan. iimaankaasina waxa weeyaan ilaahay subxaana watacaala haddaan gacmaha kor ugu taago waa iga aqbalaya. sidaa daraadeed markuu culaysku kugu bato, markay maalmaha adduunka culayskiisu kugu bato, marka meel kaleoo aada u cararta aada garan weydo, markay asbaabahoo dhani kaasoo xidhmaan, ha ilaawin aada leedahay allah haddaad gacmaha kor ugu taagto kaa aqbalaya inaan kaa yarin wax markhaati ka yahay. markay dhakhtaradii ka daaleen inay wax qabtaan in ducadu ay kor u kacday, ilaahayna hooyadii ducadiisii uu aqbalay, saasuu sheegay ninkii dhakhtarka ahaa. waxaana warinayay dhakhtarkii ay arrintu ku dhacday. wallaahu subxaanahu watacaala aclam.